waxaa soo baxaysa siina badanaysa khasaaradii ka dhalata tareen maanta shil ku gala gobolka masuuri ee dalka maraykanka tareenkan ayaa waxaa isticmaalaysa shirkadda tareemada ee amtarag taasoo ah shirkad qaada dadka rayidka ah xilliga tareenkan uu shilka gelayay waxa uu waday laba boqol iyo toddobaatan qof kuwaasu u kala gooshayay los angeles iyo chicago mar uu marayay gobolka masuurina waxa uu ku dhacay baabuur kuwa qashanka qaada ah waxaana shilkaasu sababay in tareenku gebi ahaanba uu ka baxo wadadiisa kuna dhaco dhinaceeda horaantii waxaa la sheegay inay jiraan dad dhaawacya kasoo gaareen balse hadda waxaa la xaqiijiyay shilkaas inay ku dhinteen saddex qof oo uu ka mid yahay dareewalkii waday baabuurkaa qashinku sidoo kale afartan qof ayaa loola cararay cusbitaalka jaamacadda masuuri halkaas oo lagu dabiibayo waa tareenkii labaad oo muddo toddobaada shil ku galaa gudaha dalka maraykanka waxaana shilkan ka horeeyay kii dhacay xaddii oo ka dhacay gobolka california kadib markii tareen iyo baabuur kuwa dadka rayidka ay isku dhaceen isla shilkaasna waxaa ku dhintay saddex qof ku safridda tareemada ayaa la sheegaa inay ka nabadgeliyay badan tahay tambaabuurta had iyo goorna ma aha tareemadu kuwa gala shilal shilalkoodu waa mid aada u yar toddobaadkan gudihiisase waa tareenkii labaad oo shilku gala dalka mareykanka